midnimadana qoyskiisa iyo xoogaa saaxiibadiisa yaa soo raaca, laakiin ururka xoog weyn qabiilku ka soo jeeday iyo saaxiibadiiba oo ilaa iyo jigjiga saaka waxaan bartay rag jigjiga ka yimi. Waxaan kaloo la kulmay kuwii ceelaf weyn ka yimi. Hambal yabaan leeyahay ururka saxufiyiinta, way fiicantay bulshadeenu inay qaabkaa u dhisnaato. Reerka uu Xasan ka guursaday ammaani uma dhinna, ama waxaa ugu filan inuu soo ardaa dhigayso oo intaasoo colo wata. Waana mahmahdi Cali uu sheego ninka gabadh kaa doona 12 ab buu ku abtiriyey. Reer Muuse Geeddi Barena waxaan iyagana ah waxaa layidhi ninka gabadhaadu kuu keenta wacwo iyo ayaanka, idinkana waxaan leenahay Xasan Galeen wacwo iyo ayaankii. Intaasaan ka odhanayaa Xasan aqoon fiican baanu leeyahay, marar badan baanu saxaafadda ku kulannay, maalmo macaan iyo maalmo qadhaadhba waanu ku kulannay. Waxaan qirayaa inuu yahay wariye dhexdhexaada yaqaan dhaqanka iyo asluubta iyo anshaxa saxaafadda ilaaliya baan qirayaa. Waraysi buu maalin iga qaaday barnaamijka layaa hal adeeg, wax walba wuu i weydiiyey, xan iyo xiriib walba wuu igu xariiqay. Markii aanu dhammaysanay baan yaqiinsaday malahan ka qabay ahaa inuu wariye dhexdhexaadaya. Dabeedna waxaan ku wihi, miyaa cidina ku odhan doontaa adeerkaa erey baad ka saamaxday ama ka deysay ama waa la taagirtay? Maya buu igu yidhi. Isla wuxuu garwaaqsaday inaanan ahayn siyaasi layl iyo jarbarada, ayuu isla garwaaqsaday, anna taasaan garwaaqsaday. Xasan horta waa ninka ahaa. Waxaan leeyahay waa dardaaran iyo duco uuri erayadii gabaygii uu ku jiray Imaamu Shaafici, kun rajulan cala alahwaali jardan washiimatuhu samaaxatu walwafaau, noqo nin u dhabaradayga duruufaha iyo danqaabada nolosha, noqo ruux dhaqankiisa ay udub dhexaad u tahay dulqaad, daacadnimo iyo duun wanaagsan, noqo ruux wax cafiya laakiin aan cid kasta ka cadgoosan. Dadku waa saddex, unaasu kalhawaayi laa yumkinu istiqnaau canhu, dadka qaar waa sida hawada, mar walba waa loo baahan yahay hawada, waan sakin kama maarmi kartid ogsajiinta ilaahay inoo abuuray. Waa dadka ugu qiimaha badan, waa kuwan filaya Xasan inuu yahay. Waxaana kula dardaarmayaa bah dhalinyarada faraha badan ee halkan joogtana inay noocaa ku sifoobaan. Wa unaasun ka dawaay, qaarna dadka waa sida dawad oo kale, taxtaaju ilayhim axyaan, mararba dawada loo baahdaa, iyo qaar sida cudurka wa unaasun ka daay laa tarqa canhum abadan, marna uma baahdi. Waxaan leeyahay yaynaan noqonin kuwa dadnimadoodu ay noqoto cudurka. Saaxiibkay Xasan, Xasan Laabsaalax Xildhibaan Xasan, aad baan u bogaadinayaa, run saaxiib isku dheer baanu nahay, waxaa laga yaabaa in dadku sidaa noo aqoon, saaxiib dheer baanu nahay. Waxaan ka mid ahaa raggii wax ku lahaa hammigiisa siyaasadeed inuu baarlamaanka isu taago baan ka mid ahaa. Salaantiisa gaarkaana waa isku leenahay, waa ku bogaadinayaa. Xaflad horo aroosana yaray buu igu tuuray, hase yeeshee waxa ka soo bixi weyday isku xisbina waanu nahay, way ka soo bixi weyday ninka layaa Xasan. Laakiin waxaan leeyahay waa qoori fagaaray kursi warsheeko tahay, waa kulmiyaan. Laakiin binaadamku aragtiya wuu ku kala duwanaada, madaxu dee dadka isuguma yaala, aniga Xasan baa isugu dhowo, dee waxyaalo badan baanu ku kala aragti noqon karaa. Halkan Xildhibaan Barka baa isaguna igu soo leexiyey arrimo. Anigu maanta soddon baanahay, sida Cali sheegiyey soddon baanahayo, soddoguna waxa weeye sidii baanahay ninkii yidhi intuu reerkii u garnaqay inaan kaa gabadha qabana halseeg, waradna halkuseeg, waa seedigii inantana halseeg,
سدوهدان هالسيق أنيقو حباي السيق ما ينبو هيريو ديو حسكي إلالي بركا أنيقو السيق ميسو ما أنت حالك عندنا كدوري مايو عندنا كده دفين مايو آدي آدباو ما تسنتهي